madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta biladay doosiyey afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland kuwaas oo ka qalinjibiyay kulliyadda ciidamada ee dalka Itoobiya munaasabadda uu madaxweynaha shaada sharafta iyo biladaha doosiyey saraakiisha ka tirsan ciidamada qaranka oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa madaxweynaha ku weelinayay sarreeyay gaas nuux Ismaaciil Tani wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland injineer Cabdi Qani Maxamuud Caate iyo Fariid la taliya madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda Cali Maxamed Waran Cade gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye Axmed Cabdi Dheere iyo afartan sarkaal ee maanta la abaalmarinayay waxaana goobti saraakiishani lagu abaalmarinayay laga jeediyay hadallo lagu bogaadinayo sarreeya gaas nuux Ismaaciil Tani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdi Qani Maxamuud Caate iyo Fariid ugu horreyn madaxweynaha siiyay warbixin ku saabsan heerka waxbarashada ay ka gaareen saraakiishani dhawaan qalin jabisay hiriirada inimadeenu kuwan iyo kuwii ka horreeyay kuwan ka sii sarreeyay laakiin kuwii soo horreeyayna iyaguna waxay dhigeen record bay dhigeen kuwa kale ku jira hadda oo iyaguna la inoo keeni doono hadda ku jira oo maalan fentariga oo afar ka mid a iyagana record fiican ay dhigeen laakiin hadda way koorsadii bay ku jiraan waxaan aada ugu ammaan leh wasaaraddeena tacliinta idee raggaa markii asalkii hore soo tababartay inagu waan isliidanay laakiin markii halkii la tegay dee wixii lahaabaa ayaa soo baxay intelligent dadkeenu yahay ammaano badan baa leeyay markaan anigu tegana laga jeediyay markii dambena reer wasaarahana laga jeediyo dee waa ninkaasi biladaa dahabka ah fagaaruu ku qaatay 98.6 buu keenay ninkaasi marka madaxweynuhu waxa weeyaan mar walba waxa asaas u ah waxbarashadeena wasaaradeena waxbarashada aan ummada dhan ku dhaafnay tiumay iyaguna dabaqeen oo cilmigii dafiisigii sii marka wax la baranayo tiumay adkeeyeen marka ciidanka sida guudna ee Soomaaliland waxa weeye dadkaas soo noqday oo waxaynu dadka jaarkeena ay nabad ugu la noolnahay waa dad aqoon leh oo ku dhac ku sameeyeen dambi iyo falgab aan ku sameeyeen maadaama dadka aqoonta la yihiin marka maanta waa maalin sharaf Soomaaliland dhan u soo hoyatay ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa saraakiisha soo qalinjabisay ku bogaadiyay horumarka ay sameeyeen waxaa la ka hambalyeynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan saraakiishiina saraakiil xigeen dabley iyo jarnaba waxaa tihiin markala ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba ma jiri karto dowlad ma jiri karto qaar ma jiri maayo haddaan ciidan lahayn raayiga aada suuqa loo wadwado ee imika dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun way lacag yar tahay waa askariga waxa la yidhaahda waa qof aan qaran garanayn qof qaranka caayowey waynu ognahay badankiinu kole axmed waa ruhaya tobankii sano u dambeeyay furad ku fadhiyey qodin kale waa irirtiin oo garmasa waa ragna soo tababartay haddaydaan cilmigii fieldka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon guuto qayb abanduul dehadhoto ciidanka si loo hogaamiyo adkaanaysa dadkii hore ciidanka usoo tababartay waa da 20 sano inku dhowo dhexana intii islaamta deerkeeda lagu jiray 10 sano ka dambeeyey oo jawra gaabkaasi u banaayay ciidanka dhakhaatiirta uu ka banaayay cid walba laakiin dhorta ciidanka waa u buuxsamaa si qaranku dow isu taago madaxweynaha Soomaaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka digay dibindaabyo kasta oo ciidamada qaranka ka dhanaa isla markaana waxa uu sheegay inaanay cidina jabin karin shuruucda iyo xeerarka u gaarka ciidamada qaranka Soomaaliland baryahan dambe waxaa batay odayaal salaadiin siyaasiyiin wasiiro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah hebel lama dalacsiin hebel baa wax yar buu sameeyay qof yar maxkamad baa la geynayaa ciidanku court martial blue maxkamad gaar u leeyahay sharci gaar u leeyahay uu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan waana tu qaranku hayo taan waan fureynaa waa soo dhaweynaynaa waa cilmi maxamed cumar cilmi rajo wararka telefishinka badaas Hargeysa shirkadda diyaaradaha ee Air Djibouti geeska ku noolahay waa soo gudutiyo gabal fiidacayaba way gala baxdaa Air Djibouti
qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyay degdegsiiyey rabayo ma diyaaradeenani dalabkiina geysaan durba tigir haleeshaan dabadeed socdaal ah ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuuti iyo Hargeysa ducdeediyo boosaaso dacalkiyo xamar aad digtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo aan daaliyo diif iyo dhib arag aad bulshayahay dawaaftaan eer Jabuuti shirkadan Air Djibouti waxaan ku doortay in duulimaadadeedu raaxo leh Air Djibouti tayara ka dooritay mi bisoo marxule tayaray j'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients